شقة مهمة ما دام هاي مدن وزير محوك يوكو دبق مايا شرعيا ما هانت دوري هرو كو دبق مايا مس هانت دور هانت دورها إيمان دونا كان كو حيوكو دبق مايا يريسيت حلبانا دانو حاوم لينا يا دد أد أو أقوائي وحي كهاللايان إي وحكالي مركا تاسورتو وا ريكومنديشن أو أكوسو جيدنا يوايا مركا تاسك قدبو وحان ربا كوما ديران أي مباديد قويا كهاللايا مركا وحاجرو قضب oo aad muhiim u ah qodobkaas oo aan aad loogu turxaan bixinna uma maleeynaa in akhriinta labaad loogu gudbi karo qodobkaas muhiim waa waa qodobadu uu ka mid yahay oo ku qoran sharciyan sidaan ka warqabno qodobka 19aad habraaca magacaabista hanti dhora waxa ku qoran mabda'iyan si guud ayadoo la raacayo qodobada 194aad iyo 197aad ee dastuurka kumil gaarka hanti dhowraha guud ee dawladda federaalka Soomaaliya waxa magacaabayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kadib markii uu helo ansixinta baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya golaha wasiirada ayaa u soo jeedinaya baarlamaanka shakhsiga ku soo baxa tartan furan iyadoo la marinayo habraaca xulashada marka mudan wasiir sidaan ognahay horta hanti dhowrka shaqo aad u muhiim u ahaa oo shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu riyaqsiin waxaan u maleynayaa golaha shacabka aad ugu faraxsan yihiin shaqada muhiimka ah oo ka hortaga corruption ka uu wado shaqo muhiim maadaama ay tahay mudan wasiir muhuquq iyo ku dabaqmaya sharciyan ma hanti dhowri hore ku dabaqmaya mis hanti dhowro hanti dhowraha iman doona kan ku xigo ku dabaqmaya haduu ku dabaqmayo sharciyan hanti dhowri hore waxaa qasab ah in habraacan in la marsiiyo oo golaha shacabka la soo mariyo haddana la soo marin marka wuxuu ku fadhiyaa hanti dhowraad sharci darro macna marka taas arna horti inaan kala ogaano waana mabda'a guud oo clarification badan in loo helo u baahan because golaha shacabka la soo marinayo ansixintiisa la dhahay makii hore ku dabaqmaya kii hore haddu ku dabaqmayo macneedu waxa waa maalinta sharciga ratified gareyno ansixinna gacanta u taagno hanti dhowrahaas wuxuu ku qasban yahay inuu soo maro habraaci saxda ah oo golaha la horkeeno haddana la horkeenin sharci darro ku fadhiyaa taas waa mid haddii la yiraahdo marka hanti dhowraha haddii imaanayo kan hadda xilka haya maahan hanti dhowraha cusub ku dabaqmaya ayadana must be clarified in la ogaado haddii kaas uu ku dabaqmaya ayadana waxa waa pointiska markaas muhiimadeeda aan la rabnaa inaan u gudubno marka waa mahadsantiin si gaar saaxiibkii wasiir biix waxaan ku leeyahay soo dhow nin rajul muxtarima tahay waa ku faraxsanahay welcome thank you